السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقع أيوة أمل إيه تبتشان كذا ولا سامو في رهسيد هذا نقول سوت أول قارس ورو هذا هو رجع تصدق كله وهم بعد تماي تبتشانو هرت إن في ذي وقل إنا الصبي هرت قاد بإيوة أدك تهي ساسة تهي ما أنت إن شاء الله بيد الله كريم وحلقة يا با إنا ضد بدن يعني مرحبا داس بيقولي ترى هذا ضد إن شاء الله إن أتكي وتكي دونه أي نلاش إن شاء الله أيجن صدق كله وحكة بدلاً إن هدو على إن هرت ولا ليال أنا في السيدة أختي هي يوتيوب بحكم صبيري لح بلوت هذه لح بلوت هذا وكشرة الحمد لله لح بلوت أيام كشرة مودو صدح بلوت أه وحلو جاريو وحمودا كيس وحمودا إن وليس بدن وإجا كري وح ولا بقى نسميني هذا النقطة هذا برودكت إسكي أنسوس هذي هذا ربطها هاتو إن أنا وح طوب هذا ربطها هاتو إن وح أن أنا جنفت إذا أنا أصمستو وح ولا بقى ولا سهل جساري هي روح الجاري أنا فاهم كوعون له ران بابا هنا إنها كلاي جسوا آخرين ما هي لي ما قرن يوم مركا إسلوه وح سمي ولا سيء كورة إن أرتا إن سدية دبا قفك بين آدنك مرول با وحبا قصو بكونا دا ندر الشيسة هدير بتاعتو وحبور فرحلة هدير بتاعتو وار أدو ليبايا نولاش نقول شيء جايب هو عشر كاعة كبيرانيس أو كوكوريس ويا نولاش نقول شيء جايب إن رنتي مرحلة دا واحد ترى قفك بين آدنك بدله 2020 بلابط هي إلا يحدد دا وحمدان نولش هيدا مربا وح إني كسو كرديان وأنا وحس نور فرح الله أي سلاحين الحمد لله رب العالمين كسمر والإلهي وحس نور وإن صورة لكن وحلقة يا با وحنا هدر كهذا دون إن شاء الله إن نولش هيدا وحبا كبدالي دون فرنتي مركا إدراها نولش هيدا وحبا كبدالي دون سنة كامور شيء وحكور شيء حاسيني موكور شيء وهو كل شيء حنا بهاي العين كل شيء وهو كل شيء حاس إنه بين أذك بين كيسة وهو كل شيء أنت هذا الحن بويه كل شيء المركز ده هي أنت هذا الحن كل شيء وحويان قفك بين أذك هادي ورب إنه نلش كيسة هجات جستو قفك أفك ولا نسهرة وأفك ولا نسهرة هدي أروح ونكسر شيء جسد ها لكن ما حنا ده شيء صقف بلال كأفكس ولا صار ما حيا له هلك أري أوفن أتيره هذا صقف سكتيره هذا أي واحد لقيه يا با نلش يسئين خطر كل صوب صدق بلوت كور أصحاب بدن بقى كل هرني عدو تنين بدن بقى يصوب حذي حالة ده هي أدي كنا نلش ودم بهم ملقو عكير مثلي هدي general ahaan ba la soo arkay heer waxaan isgaarsiiyay ah maxaad u joogtaa adigu sheedaan ba ila sheekaystay yaani istil iyo qashinkaas aan maskaxda ku galay absolutely qofka marka ereyaha la qarkood aad ku dhahayso waxa laga yaabaa qofkas inuu serious intuu u qaato oo noloshiisa ku waayo marka aad idhahay saddex bilood ka hor noloshiisaas ahayd حتى waxaa laga yaabaa in nolosha ilaaha tan process ku jira ina barta kasoo kabsado maxay leey marka ay kugu dhacaan wax aad filanaysid waxa kaaga duwan yihiin marka kugu dhacaan waxa aad filanaynin maxay leey waxa aad filanayn marka kugu dhacaan kabsashadiisa aday u adag tahay hanti mid baro ina idin shubo qofna lama xasto aan adiga ku sameeyayna qofna la ma dibsado adiga aan qofan ku dhibeynin qofna yaani wax dhibaato lagu ma sameeyo isagoonan ku jeedin oo ka mashquulsan oo tiisa ku mashquulsan I don't know funny me oo arkaan sanadada la soo dhaafay dadka qaarkood I don't know ma fahan sari waxa jirta mararka qaarkood xumaanta ahaan قرآن قاركود إن لا إيش هادرة دت أصحاب أهان شرني إن دقدت كبين أنا كفيديو كله وكبر هذا دمر كهدي دمر أهان شنا رأ أهم كان ده دمر هذا أنا في فيديو كله وكبر هذا لنا فيديو كله وكبر هذا لنا أنا وأنا ده
adiga madaxa ka qarsaneen in xasinimo heer kale ka gaaray waxa jirtay dad asxaab la ahayn jiray oo hadda aan asxaab ahayn maxay leh xumaantadoodii iyo xasinimadooda markaa arkay xeerka oo jiray oo waxa jirta ciwaano intii la isameysto fake ah in sawirkii maraa halaysnaa madaxaygiiyo sisi aan ahaa intii laga qaado la isoo dirayo yacni dadka aan la hadlaba way yartahay marka qofkaas waa garan kartaa xaasinimadu waa shay daran qof kaa goostay lama dhaho maxaa iga goostay haddaa weydiisad xitaa uu ku dhaho dee saasaan kaaga goosta walaal nabad aan ku kala tagno xaasinima lalama daba galo qofka noloshiisu rabaa inuu wax ka bedelo oo rabaa heer inuu gaarsiiyo taada waxba ma rabo inuu ka bedelo marka waaye ah xaasinimo iyo waxaana loo joogin u wadaa على كل حال الحمد لله رب العالمين هدد هاي ستت مر فاميلي مر وليبا كجرب تاجن وحالة ولبا أقصو كنت كجرب تاجن والله قف كلنا ضو بحنين صاحبتنا من هذا لو وش هي جيو خلط بقف سر النسان صاحب حالها قف صاحب كده ينسى وقف نفتي سكوه ركرا صاحب كلمة صاحب فسرته qofka aragtaan maanta saaxiib ha iska dhigin maxay qofka kan laga yaabaa xasinimeyn uu kula saaxiibay uu rabo inuu qalbiga kaa jabiyo ama uu dhibaato kula raadinayo kama warqatid alxamdulilah rabbi alcaalamiin ana dhibaata kuma sugni waxaa rabay keliya inaan idin sheego saddexdaa bilood marxaladeedu siday ahayd totally wallahi siday ahayd ba rabay inaan idin sheego faamilkayga waa kan maalin walba hooyo telefoonka kura aniga saarisaa bini aadankaasaana ku haysaa laakiin bini aadanka xaasidnimadiisa wax lagu kabin kara ma laha qofkaadu xaasid naturali yahay xaasid weyn marka waxaa rabay inaan idin dhaho asxaabteydii horay walaal qaaliyaal anu xumaanta idinma hayo qalbiga waa idin saafay soo xagarteen maaha ramadaan way soo socdaa waan idin cafiyay wax walba dhibaataa aa ila jeclaad yacni ila jeclaateen laakiin ma doonayo xiriir dambe aan asxaabtinimo aan idinla soo xiriiri doono insha allah biidnillahi kariim barta maanta aan kala taaganahay aanu kala taagnaano maxaa yeelay marxalada xuna haddaad ay hor taagnayn ama adin garab taagnayn kuma baahni marxaladan faraxsanahay kuma baahni markaan nool cadaynay inaad hor joogto nolosha lagu sheegay midaas isku bedelaysaa qofka maanta dhibaatada ku sugnaa haddaad garab taagnayn markuu faraxsanyahay maxaad ka agdoonaysaa maanta markaa u baahanahay garab oon dhan business uga baahanahay aadan adigii garab taagnayn biri markuu successful aa noqdo maxaad igaa garab istaagaysaa ood u doonaysaa inaad garab taagto maxaad u doonaysaa maxaa yeelay tabtii shalay maan ahayn sax maanta financialiya karsanahay sax waxaad dhihilaa please asxaabta noocaas ah iska ilaaliya teeda kale qof hadda saaxiib ka noqonaysan qofka saaxiibtinimada intuusan saaxiib kaa noqon saaxiibtinimadiisa tijaabi tabtu yahay tijaabi dad baa kuula saaxiibeynaya xaasinimo kugu noqdaan dhabarka kaa toogtaan xumaantadaada raadiyaan xumaantadaada faafiyaan xolay marka waxaa rabay inaa idindho insha allah biidnillaahi kariim intaasan ku yaro sugnaa marxaladahaasan ku yaro sugnaa haddaan fiidiyoyaasheeda badanaa waxaa laga yaabaa haddeer fiidiyo aasha lasoo dhigay waxaa idahayseen ma qoslaysa maxaa kaa qaldan mar walba idinma sheegi kara marxalada ku suganahay maxaa yaele qofka waxaa loo arkayaa qofkan uu tabasho badan yahaa la dhahayaa marka intaasay ahayd insha allah biidnillaahi kariim hadda kabacdi fiidiyoyaasheeda faa'iidada rahaaba idin soo badanaya haduu aleydno isbuucna ma arkaysaan insha allah daily maalin baa arkaysaan haduu aleydno maadaama hadda quarantiinka ku jirno casharadana onlineka laga qaato haduu aleydno focuska waan saaraya wixii wanaagsansa in kugu soo gudbin lahaa haduu aleydno biidnillahi kariim insha allah fiidiyogan haddaa wax ka faa'iido la qaali make sure haddaa adiga saaxiibka xun xitaa tahay walaal wax iska bedel maxaa yeelay saaxiibtinimadan laguu sheegay khaladka u fasirinayso qofkaa kale mar dambe saaxiib ma yeelan doonayn laga yaabaa adaa xurmeeyey mar dambe saaxiib yeelan doonayn insha allah biidnillahi kariim hadaa video ka hesheen
ميك شو انا سبسكرايب قناه سارتان لايك بوتن كنا غرفتان ان شاء الله وحينا برنامج فيديو كان فيديو بحيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.